السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قرب أنك سندوا ذي الملك استوى ودرينا قل سعوتان وقرب نيو سنين بش أكتوبر نو أفري تون سنة دلوقتي كون يافري لا تنكا قطبة برامج كي نكون مقرد دون تان نو حاكم بدا دوني ده أو إسبر بريك حلي أنكو سما يسي مركاسي سياسة دا سومالي لان يمبيد سوماليا لابد دينا عبو حاكا جيرت مركاسي قدهان كل سياسة ديد أو آد مركاسي ودرن سومالي لان وحاكو ترتمى مركاسي إحزاب إيا دورشوين أيا كو صفولة هل كم غير دا مقدسنا لغو قندين إيا دورشوين إيا ولي بسياسة دا مركاسي كوا لامده هذا هو حال سبب رجع مركز حالها السياسية كثير جرا مقدسه يهرجيسة حقا مركزي جدهم ب لديه كراه وميل مركزي جدهم حلقة نقلنتا إن عالم كا أي إن ده كوه ين ومدة سماري كجرتا بدمر مسمي دمر كاسي كجرتا مجرد هرجيسة حقي جد ماري ما سكوا دنا يني جدونا عالم كا سبب رجع مركزي وكسمي سماري لان يا مركزي سوماليا أو مقدسه يهرجيسة مركزي حلقة كلها السياسية حلقة مركزي كتاجن iyo wadanka yuhuuda oo sheegay markaasi inay wajahayeen maanta weerarkii ugu xumaa oo markaasi lagu soo qaado kadib markii la dilay askarti ugu badnayd ee markaasi wadankaas u dhalatay waxaan wararka ay tilmaamayaan in weerar gaadmo ah oo ay ku qaadeen xisbiga markaasi ay dileen askar aad u badan oo yuhuuda xogii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray waxaan igi doonaa bariga dhexe iyadoo lagu tilmaamay weerarkan inuu u noqon karo markaasi mid argoosi ah wixii lagu sameeyay markaasi ururka xisbiga oo la dilay inta badan hoggaamiyeyaashoodii maanta iyaguna waxay dileen markaas saraakiil ciidan oo markaasi ay darajadu sareeyso iyo soo kale askarba ay maanta laayeen waxaan igi doonaa xogii ugu dambeeyay ka taaga markaasi gobolka bariga dhexe oo si xogaysanaya shiinuhuna waxa uu qaaday markaasi dowlad tus uu ciqaab uga dhigayo hadal ka soo yeedhay madaxweynaha waddanka Taiwan. Taiwan iyo Shiinahana markaasi waa la isku imtixaamay oo waxa guud ahaanba ay iyaguna yihiin laba dhinac oo isku haya ma goosanaysid iyo waan goosanaya. Oo Taiwan iyo markaasi waddanka Shiinaha waxa loo yeedhay Taiwan inay saaxiib dowlad tahay markaasi Somaliland. Haddaba saacadihii ugu dambeeyay markaas Shiinuhu dowlad tuska uu sameeyay iyo markaasi sababaha uu dowlad tuska u sameeyay mar walba Shiinuhu mar kasta oo cadhoodo waxa uu sameeyaa dowlad tus waxaan igi doonaa sababta markaasi uu dowlad tuska u sameeyo ee uu weerareeyay markaasi Taiwan hadii uu doonayo inuu Taiwan markaasi weeraro oo uu gudahanba qabsado muxuu u qabsan leeyahay ayaa la isweydiinayaa. Taiwan ma sahlana mana aha markaasi meel lagu degdegi karayo halkaasi waxaa ku sugan markaasi wadamo waaweyn oo Mareykanka uu ka mid yahay sidoo kalena Taiwan lafteeda ayaa markaa la tilmaamay inay tahay meel aanan xitaa lagu degdegi karaynin weerarkeeda ama dagaalkeeda. Qodobo si qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijku maqli doontaan saaxiibyaal soo dhawaada. Aan ku bilownay waxa saacadihii ugu dambeeyay markaasi qaar ka mid ah warbaahinta caalamku ay isbarbardhig ku sameeyeen kulaylada siyaasadeed ee ka jira Somaliland iyo kuwa ka jira magaalada Muqdisho. Labada dhinacba xilliga markaasi waxaa ka jira xiisad siyaasadeed. Somaliland waxaa ku soo socda markaasi doorashooyin dhici doona bisha soo socota waxaana loo tartamayaa xisaab waxaana soo bixi doona dad markaasi shacabka reer Somaliland oo u codeyn doona hoggaamiyaha ay doonayaan iyaga ayaa markaasi dooran doona. Waxaa sidoo kale halkaasi ka socda gudahanba arrimaha dhaqaaqaya markaasi gudahanba dhanka dimuqraadiyadda ah oo la doonayo xitaa inay ku soo baxaan axsaab cusub ururada markaasi ay halka axsaab ku noqdaan. Arrimahan oo dhan markaasi waxay noqdeen kuwa caalamka markaasi aad u soo jiitay xilligan oo ka duwan markaasi doorashooyinkii hore ee Soomaaliland ka dhici jiray. Doorashadani waa ay ka saameyn badan tahay markasta oo doorasho dimuqraadiyadda ay ka dhacdo Soomaaliland waa mid Soomaaliland markaasi qiimaheeda iyo marka hadalhaynteeda iyo darajada ay ku leedahay caalamkaba kor u qaadaysa. Waxaa daba ay tilmaamay markaasi warbaahintan haatan isbarbardhig ku sameysay in Soomaaliland ay haysato standard la mid ah midka dunida ka jira isla markaana la dhihi karayo marka waa standard la mid ah midka Mareykanka midka markaasi wadamada gala marka doorashooyinka dimuqraadiga noocan oo kale ah sida Koonfur Afrika iyo wadamo dhif ah oo markaasi qaarada Afrika ayaa lagu soo daray Soomaaliland inay la tartamayso ama halkaasi darajadeedu ay gaarsan tahay. waxaa la tilmaamay markaasi in Soomaaliland si dimuqraadiya ay axsaabta markaasi mucaaradka iyo muxaafidkuba ay u raaqayaan waxay tilmaameen in axsaabta mucaaradka ay si xor ah ay u dhiibanayaan markaasi barnaamijkooda siyaasadeed iyo waxay taa weeraraya markaasi xisbiga talada haya ee markaasi xilligan ku fadhiya ee kulmiye iyo madaxweynaha Soomaaliland iyagoo si toos ah u weeraraya ayay markaa fagaarayaasha ka hadlayaan waxaana ay si markaasi xorriyad u raaqayaan wax kasta oo ay u sameeyaan markaasi ay tahay mid ay gudahanba iyagu doonayaan barnaamijkooda siyaasadeed
ay dadka kaga dhaadhiciyaan iyo xitaa weerar ku qaadaya markaas xukuumadda haatan talada haysa. Ilaa iyo haatan waxay sheegeen warbaahinta markaas caalamku inay axsaabta mucaaradka ee Soomaaliland ay si xorriyadda u dhaqaaqayaan oo si xorriyadda markaasi ay u dhiibanayaan fikirkooda, si xorriyadda ay u qabsanayaan markaas isku imaatinadooda. Marka guud ahaanba aanay jirin xilligan carqalad kaga timid xukuumadda Soomaaliland oo lagu caburinayo axsaabta siyaasadda ee Soomaaliland, taasi oo aad markaasi loogu amaanay Soomaaliland. Sidoo kale waxay tilmaameen in doorashada la filayo markaasi inay noqoto mid cadaalad ah oo si markaasi cadaalada u dhacda, ayaa ay tilmaameen markaasi in boqolkiiba ay tahay 80 mid la filayo in Soomaaliland arrinkaasi uu ka qabsoomi doono. Waxay soo qaateen doorashooyinkii hore ee Soomaaliland oo ay sheegeen in madax xilka haysay oo madaxweyne Riyaal uu ka mid ahaa ay inta waayeen markaasi guud ahaanba kursigii ay halkaas ka baxeen oo ay isaga tageen siyaasadda Soomaaliland, isla markaana loo guuleystay oo si sharaf leh markaasi ay ku wareejiyeen. Sidoo kale waxay sheegeen in xisbiyo ay markaasi ku dhaceen oo xisaab cusub ay kusoo baxeen sida haatan oo kale markaasi siyaasadda Soomaaliland ay haatan jirta, ay markaasi tilmaameen in ay la mid tahay tii markaasi dhacday in xisbigii udub markaasi ee xukunka Soomaaliland hayiba intuu meesha kaga baxay markaasi xisbiga wadani kusoo baxay. Oo waxaa tartamay xilligaasi ururo iyo axsaab xilligaasi jirtay, waxaana soo baxay axsaab cusub oo kamid ah markaasi xisbiga wadani, tii oo kale ay haatan markaasi sidoo kale Soomaaliland ka dhacaysa ayay sheegeen. Oo Soomaaliland waxa haata ka dhacay oo dhan waxay hore usoo tijaabisay mana aha wado siyaasadeed oo markaasi ku cusub. Dhinaca kale waxay soo qaateen Soomaaliya waxay ka tagen ay yidhaahdeen guud ahaanba xiisad siyaasadeed oo iyaduna markaasi aad u kulul. Waxaa la isku muransan yahay doorasho qof iyo cod aan qabanno iyo ma qaban karayno, iyo markaasi xilligan lama joogo waqtigeedii doorasho qof iyo cod la qaban lahaa ayaa halkaas ay taagan tahay dooda markaasi magaalada Muqdisho ka jirta. Dooda Hargeysa ka jirtaana waxay tahay markaasi dood muujinaysa in ay guud ahaanba wax walba ay suurtagal u yihiin Soomaaliland oo ay kasoo gudubtay. Waa meel ay maraysay Soomaaliland sida ay sheegeen 25 sano ka hor, meel ay maraysay Soomaaliland ayaa hadda markaasi maraysa Muqdisho, ay soo qaadanayaan warbaahinta caalamku waa sida ay hadalka u dhigayaan. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba ay taasi muujinayso in horumar siyaasadeed oo aad u ballaaran iyo mid markaasi bulshada uu ka jiro Soomaaliland, isla markaana dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay inay ka shaqeyso gudaha koonfurta Soomaaliya iyo sidii markaasi loo soo gaarsiin lahaa gobollada markaasi Soomaaliland iyo dhinaca waqooyiga. Waa sida iyagu markaasi hadalka u dhigeen, maadaama Soomaaliland la aqoonsanayn iyagu markaasidaasi ayaa u dhigeen. Waxay sheegeen in gobollada waqooyiga ama Soomaaliland ay ka horumarsan yihiin muddo 25 sano ay ka horreeyaan markaasi guud ahaanba koonfurta Soomaaliya, aadna markaasi ay u kala horreeyaan. Waxay sheegeen in koonfurta Soomaaliya ay ugu soo sokeyso maamulka Puntland, Puntland ay isku dayeen inay qabtaan doorasho qof iyo cod ah oo lagu dooranayo madaxweynaha maamulkaasi Puntland, taasina ay u suurtageli weyday. Haddaba waxaa taasi ay muujinaysaa in Soomaaliland ay joogto heer ama standard ay markaasi iyadu aad u horeeya oo ay doorashooyinkeeda qabsanayso wax caqabada oo xilligan haystaan ayna jirin, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij muddo la soo dhisayey, muddana lagu soo dhaqmay uu yahay, waa ay u fududahay Soomaaliland. Waxay sheegeen haddaba standardka caalamka marka la eego in ay tahay markaasi in dunidu ay indhaha ku hayso Hargeysa iyo markaasi Soomaaliland waxa xilligan ka soconaya in iyagu markaasi ay usha ku haynayaan, maadaama koonfurta Soomaaliya markaasi aynan soo dhaweyn, xaaladuna markaasi ay meel xasaasiya taagan tahayba. Oo hore markaasi waxaa siyaasadda Soomaaliya ee Muqdisho uga maqnaa maamulka Puntland, haddana waxaa qarka u saaranba inuu markaasi ka maqnaado maamulkii Jubbaland oo isaguna Xamedoobe dhinacyo u booday. Sidoo kale waxaan la hubin lafta gareen oo isagu la qaatay dowladda Soomaaliya siyaasadeeda, balse ilaa iyo haata markaa isaguna ma fadhido siyaasadiisu. Dhinaca kale waxaa guud ahaanba wararka ka imanaya markaasi dunida haddii aan sii raacino ay sheegayaan in maanta guud ahaanba ay dowlatus military sameeyeen ciidamada waddanka Shiinaha. Dowlatuskan ayaa la tilmaamay markaasi in lagu ciqaabayo hadal ka soo yeedhay madaxweynaha waddanka Taiwan ee aan la aqoonsanayn, waxaana uu Shiinuhu sheegay inuu taasi jawaab ay u tahay in markaasi ay guud ahaanba ku ciqaabaan hadalkaasi ka soo yeedhay. Waa sida hadalka u dhigeen Shiinaha ayaa dowlatuskan military ka sameeyey xeebaha Taiwan, iyagoo sheegay inay ciqaab uga dhigayaan hadalka madaxweynahooda markaasi William Lai, kadib markii uu ballan qaaday inuu iska caabin doono in guud ahaanba lagu daro Shiinaha ama markaasi lagu xadgudbo madaxbanaanidooda. Shiinaha waxa uu sheegtaa in Taiwan ay tahay qayb ka mid ah
dulkooda waxuna ah madaxweyne Xi Jinping oo markaasi ballan qaaday inuu xoog dib ugu soo qaadanayo markaasi haddii loo baahdo jasiiradaasi inay dib u qabsanayaan. Taiwan waxay sheegeen inay heleen markaasi xogta 430 markab iyo 125 diyaaradood oo jooga markaasi hareeraha jasiiradda maanta oo Isniina. Khariidada markaasi oo guud ahaan bay warbaahintu baahiyeen ayaa waxay muujinaysaa in ciidamadooda ay tageen hareeraha jasiiradda. Ugu dambeyn waxay sheegeen in dowlad Tuskii uu markaasi guuleystay. Milatariga Shiinaha ee loo yaqaan markaasi PLA ayaa sheegay in dowlad Tuskan ay ka qayb galeen dhammaan qaybaha ciidamada ee kala duwan ee waddankaasi Shiinaha. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.